golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa si weyn waxay u cambaareeyeen weerarkii dhowaan lagu dilay ciidamo ka tirsan kuwa midooda africa ee howlgalka u jooga gudaha wadanka soomaaliya warbixinta warkaasi waxa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena maxamed macalin mustaf golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii dagaalamayaasha al-shabaab ay ku qaadeen ciidamada amisom ee dhowaan ka dhacay deegaanka golweyn oo ku dhow bula mareer gobolka shabeellada hoose taliska amisom ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi ay kaga dhinteen labi iyo toban ka mid a askarta amisom ayna ku dhaawacmeen toddoba kale kadib markii weerar gaadmo ah ay ku qaadeen kooxda al-shabaab war qoraal ah oo ay soo saareen golaha ammaanka ee qaramada midoobey ayay tacsi ugu direen qoysaska askartii geeriyootay ayagooo inta dhaawacantaynna u rajeeyey inay soo kabtaan golaha ammaanka ayaa sheegay in shabaab weji kasta o ay leedahay ay tahay halista ugu weyn ايهي ستأمانك دوني دا وحين هو كحريقين ريقين باهيدا لوقبو ان كوة دمبيا دا قلع كوة ابابولا إيه كو نقالها كو بحيان تبال هرقه يو عدالة دا وقد دمبيين قولها امانك ايه غرامة دا مدوبي وحيكو الاليين سيدي اوغاكو انتهي تاقيريستا نبات دا ايه هرمرين تا صوماليا محمد مع المصطفى كالسان تيفي مقدش